daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar oo gombeelka furo oo daa wararkii ugu dambeeyey. Khilaaf xooggan oo soo gala dhex galay madaxweyne farmaajo iyo ninka lagu magacaabo James Iswaam oo ah u qaabilsan qaramada midoobay ayaa waxaa la leeyahay khilaafkooda ma wuxuu ku salaysan yahay islamarkaasina doorashada. Ninka lagu magacaabo James Iswaam ayaa kulamo xasaasi ah ka wada meel kasta asigoona la tashan ama madaxweyne farmaajo wili u tagin ayaa khilaafkooda iminka soo ifbaxaya. Waxaana la leeyahay waddadii ninkii hore ma mari doonaa mise waa ay kala badbaadi doonaan? Madaxweyne farmaajo aad ugu xanaasan dhaqaaqyada uu wado islamarkaasina la tashanayo qaabkii doorashada ugu dhacaysa dalka ayaa waxa uu leeyahay dalka farmaajo ayaa xukumo James Iswaam xukumo, Jamesna waxa uu taagan yahay waa naga wada dhexaysaa. Waxaa soo ifbaxaya khilaaf iyo xiisad bilow ah oo ka dhex oogan madaxweyne farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ergega gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya James Iswaam. Sida ay ogaatay warbaahinada qaar, madaxweynaha ayaa la sheegay inuusan la dhacsanayn dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed uu dalka ka wada James Iswaam, islamarkaasina afarta cilif oo u kala gooshaya siyaasi kasta uu la kulmayo kadibna uu kala tashanayo doorashada qaabka u dhacayso. Taasi uunsa jeclaysan madaxweyne farmaajo. Mastar Iswaam ayaa si xawli ah u wada wada tashida ku aadan nooca doorasho ee dalka ka dhici karto, isagoo la qaadanaya mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka ah, kuwaas oo dhammaantood aan ku aragti ahayn madaxweyne farmaajo. Meeshaas ayay ka quruunsan tahay sheekada. Hase ahaatee, farmaajo ayaa laga yaabaa ninkan inuu mar kale eriyo sidii ninkii hore. Kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa looga hadlay wada tashiga James Iswaam iyo saameynta ay ku yeelan karto rabitaankiisa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ee uu doonayo madaxweyne farmaajo. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay muhiim tahay in lagala hadlo James Iswaam maadaama uu iminka yahay nin galgal badan, isla markaasina dadka inta badan la kulmay. James Iswaam ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha, afhayeenka baarlamaanka, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda xisbiyada, balse weli ma la kulmin madaxweyne farmaajo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha uu ka meermeerayo kulankaasi. Hase ahaatee, si kastaba ahaatee, arrintaasi ayaa waxaa la leeyahay khilaafka uu soo xoojinayaa. Farmaajo ayaa rumaysan in dalka ay maamusho dowladda Soomaaliya ayna tahay inay ayaga go'aan ka gaarto doorashada, halka Iswaam uu rumaysan yahay in talada dalka ay wada leeyihiin dowladda mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo dhammaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo ra-iisul wasaare ku xigeenka ee Soomaaliya mahdi maxamed guuleed iyo koox kale oo ku xiran xafiiska madaxweynaha ayaa doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho qofii cod ah oo aysan dadka oo dhan ka qayb gelin, balse tiro yar oo dadka dhan ay wakiilada ka noqonayaan la kulmaan laysku keeno magaalada Muqdisho, taas oo matalaya in dhammaan inta milyan ee Soomaali ah ay matasho, sidaasina ay ku doortaan madaxweyne farmaajo. Taasina waxa aad kasoo horjeeda khayre iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Dhinaca kale, xisbiyada madaxda maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaba in aysan suurtagal ahayn in dhowr kun oo ay wakiilo ka noqdaan dhowr milyan oo Soomaali ah, sidaa daraaddeedna maadaama aan dalka oo dhan doorasho qofii cod ah laga hirgelin karin, ay tahay in la helo nidaam kale oo wanaagsan, isla markaasina ay kuwada qanacsan yihiin saamilayda siyaasadda. Su-aasha taagan ayaa ah, James Iswaam ma mari doonaa waddadii Nicholas Haysom oo ah wakiilkii hore ee madaxweyne farmaajo qoorta isku galeed, isla markaasina la yidhi maalin cad waad inaad dalka kaga baxdaa? Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa cid isku shareertay, waxaana la filayaa maalmaha soo socda in ay kulmaan, haddii ay kulmi waayaanna halkaasi bayaan cad laga soo saaro. Si kastaba ahaatee, arrimahaasi iyo arrimo kale ayaa daawanaysaan, fadlan calan sida tiim la joogo. Dhinaca kale, madaxweyne Saciid Dani oo shaaciye sababta loogu dhegan yahay isla markaasina loogu mucaarado ay maamulka Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hadlay xerada 54aad ee ciidanka daraawiishta ee duleedka Garwe, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda maamulkaasi. Madaxweyne Dani ayaa ugu horreyn sheegay in xukuumaddiisa bilihii lasoo dhaafay ay xoogga saartay dib u dhiska ciidamada iyo sidii loo tayayn lahaa, wuxuuna tilmaamay inay wax aadan ugu qabsoomin qorshihiisii, ayuu yidhi. Sida kale wuxuu soo hadal qaaday sababta lagu mucaarado maamulka uu hogaamiyo Saciid Dani, isagoo xusay in lagu dhaliilayo markasta inaysan bixin mushaarka ciidamada maamulka Puntland, hase yeeshee uu gaashaanka u daruuray, wuxuuna qiray inay si joogta u bixiyaan xuquuqda ciidamada iyo mushaarka. Hase ahaatee, Saciid Dani halkaas ku faanay. Dani ayaa intaasi ku daray in Puntland ay ka go'an tahay inay hesho ciidamo ku filan oo awood u leh kuna seexan karaan shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Muddadii hadda la joogay, waxaan dad fara badan oo labada dalka, wuxuu yidhi,
wuxuu yidhi muddo fara badan oo ladan dalka joogaan waxay nagu mucaaradaan oo yidhi mushaaraadka idinka idin qaybino mushaarkiina joogta uma heshaan, taliya dowladda lacagta ma bixiso la leeyahay, ayuu yidhi lacagta inay baxdo idinka og, ayuu yidhi madaxweyne Dani oo la hadlayay ciidamada ka tirsan daraaweyshta Puntland islamarkaasina halkaas khudbad ugu jeedinayay. Ugu dambeyntii wuxuu kala dardaarmay saraakiisha ciidanka inay si hufan u gutaan waajibaadkoodii loo igmaday, islamarkaana ay xoojiyaan oo yidhi howlgalka lagu xaqiijinayo amniga golaha amniga maamulka Puntland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay godob ka geysteen gudaha maamulkaasi, kuwaas oo ka cabanaya mushaar la'aan, islamarkaasina qaarkood ay sheeganba inay muddo bilooyin ah mushaar helin. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi waxa uu yidhi waa been. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo doogasho ka geysta magaalada Muqdisho, warar kala duwan ayaa sheegaya ama kasoo baxaya dil uu maanta askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya wiil dhalinyaro ahaa ugu geystay agagaarka isgoyska holwadaag ee magaalada caasimada Muqdisho. Marxuumka la dilay ayaa ahaa wada mooto bajaaj ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Axmed Cosoble. Dilkiisa ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay darawalkaasi iyo askariga oo markii dambe rasaas ku furay, taasi oo sababtay geeridiisa isla markaasina goobta iskaga baxsaday. Wararka ayaa sheegaya in Yuusuf Axmed Cosoble uu dhowaan ka yimid dalka Koonfur Afrika kuna biiray dhalinyarada kaxaysa moota noocyada bajaajka, taasi oo muddo badan uu kusoo xamaalinayay dalka South Africa cabsi iyo walwal badan uu kusoo xamaalinayay. Ugu dambeyntiina markuu kasoo helay oo isdhahay Allah ilaahay kastaan, waxaa ku biili kartaa reerkaadii kadib oo magaalada Muqdisho ugu soo laabtay si uu nolol maalmeedkiisa iyo reerkiisa ugu biilo, waxa uu gatay bajaaj. Bajaajkaasi ayaa muddo dhow u shaqaynaysa, hase ahaatee askarigaani ayaa sabab u noqday. Askariga toogashada geystay ayaa sidoo kale lagu waramayaa inuu isaga dhaqaaqay goobta ama uu ka baxsaday, mana jirto wax hadal ah oo kasoo baxay laamaha amniga, hase yeeshee dhowr mar ayaa arrintaasi dhacday. Inta badan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho dilal ugu geysta darawalada bajaajleyda ah, marar badanna dhigay dibadbaxyo cabasho ah, taasina cid dalah uma dhigin. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa horay u ballan qaaday in wax looga qaban doono dilalka loo geysanayo dhalinyarada bajaajleyda ah, balse ilaa iminka wax laga qabtay haba yaraatee male, waxaa sii badanaya oo keliya dilalkaasi. Dhinaca kale, ahlu sunna waljamaaca oo ka hortimid shuruudaha lagu xiray xildhibaanada galmudug ee islamarkaasina cusub, hogaamiyaha sare ahlu sunna waljamaaca ayaa si weyn uga hor yimid shuruudihii xalay soo bandhigeen guddiga farsamada maamul dhisidda galmudug, kuwaas oo la xiriiraya kamid ahaanshaha baarlamaanka cusub. Warka soo baxay ahlu sunna waljamaaca ayaa lagu sheegay in shuruudaha guddiga aysan quseynin 20 xubnood oo ay dhowaan soo xushay. Sidoo kale ahlu sunna ayaa shaacisay inay xor u tahay xubnaha laga siinayo baarlamaanka labaad ee galmudug, taasina ay ku caddahay heshiiska la gashay dowladda federaalk soomaaliya uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qoraalka kasoo baxay ahlu sunna waljamaaca sidoo kale lagu sheegay in guddiga doorashada galmudug ee ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya aysan welin aqoonsanayn, islamarkaana aysan ku lahayn wax matalaad ah, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxa ay ahlu sunna ugu baaqday dowladda dhexe inay ilaaliso heshiiskii labada dhinac, iyadoo ay tilmaamtay in dhankeeda ay sidii u fulisay, ayuu yidhi. Arrimaha ayaa kusoo beeganaya iyadoo xalay guddiga farsamada uu soo saaray 11 qodob oo lagu doonayo qofka noqonaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka guddiga galmudug, iyadoo qodobadaasi saameynayaan dhammaan 89 xildhibaan ee baarlamaanka galmudug. Magaalada Duusamareeb ayaa xarun gobolka Galgaduud ayaa waxaa haatan ka socoto soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee galmudug, waxaana shuruudaha lasoo saaray xilli aanay horay u kala caddayn qofka noqon kara mudane baarlamaan galmudug, taasi oo iminka la leeyahay waxaa lagu soo xiray shuruudo aad u fara badan. Halkaan naga daawanaysaan waa Cala Sida Media, fadlan nala joog oo daa warbixinadii ugu dambeeyey, waxaa soo socda warar xasaasi, islamarkaasina fadlan Cala Sida member ka mid noqo oo nala joog.